bisinka iyo alifka iyo ooyada quraan bisinka bisin waxaa laga bilaabayn baraka male oo bir culus weeyo oo islaamku badbaadiya awar waanu baarana ee rabo baaska naga xijaab oo bilaayaaloo ka hay beeshiyaan jecla ee arooska bilowday bayaaxa walaa ka dhig oo allah barakeeyo guurkooda bilicda dheer ee allah bara keeyo guurkooda bilicda dheer oo arooska gacmo buuxa iyo guula laa ka dhigo ee garaasba jiiniyo laa geeyo guri qabow ee alamtaraan saaraya qaalkooda iyo iqraaba war isku imaadkooda rabbi iyo wamaanayeen oo kuwaan iskuursaadayna waa gaankii aan jeclaa waa gobtii layga beerayana oo gurmanahaya oo garaadadii weeye kuwaan loo gurmanahaya ee garaadadii weeye iyo gaankii aan jeclaa oo gobtii layga beeray guurkoodii baa dhacee ee anaa garaadkayga gawaay baanu tirinay ee allah guuleeyo guurkooda labada geel oo allah guuleeyo guurkooda galabta dhaca ee sacdiyo saale waana maantaada waan sidaa ee sacdiyo kama seexan gawaaygaaga waan sidaa ee sadriga iyo laabtaadiiga ku yaal sacdiy oo saldhigay guurkaaginimo saafiya ku helay na saldhigay guurkaaginimo aan saafiya ku helay oo cismaan muusi oo rag culus baa ku soo codsada ee sacdiyo meerkaaga dad mas-uula buu ku dhacay ee culumadiin weeye nimankan ku soo codsada oo cismaan muusi oo rag culus baa ku soo codsada ee cawaaciya ciyaartaada calan baan ka taagayaa cawa ciyaartiina calan baan ka taagayaa ee cadnaan iyo sacdiyo ku caaweeya meel qabow oo sacdiyo saale baana wee way ka soo camtay ana suurad waacane maantaadu male saluug oo sacdiyo daarood iyo dad saareeya baa ku dhaal oo kablaala xoolaga dambeeyay ku duubantahay ee kablaala xoolaga dambeeyay ku duubantahay oo warwaarti koonba daraawiishtahay badaal oo sacdiyo simane dhulbahantu salkaagu yaa ee sacdiyo simane dhulbahantu salkaagu yaa oo sacdiyo habarwaashir shooray ku haybsataa ee horyaalka maxamuud garaad geesiyada lahu oo siyaad maxamuud saraakiishi baa ku dhaal ee siyaad maxamuud saraakiishi baa ku dhaal oo jamac siyaad weeye niman ku salkaagu yaa ee nasuurad waacane ee maantaadu waa saxee ee asuurad waacane ee maantaadu waa saxee oo sonaha sooli iyo sanaag buu salkeedu yaa ee sonaha sooli iyo sanaag buu salkeedu yaa ee ubaxa sool baa ku dharaayo cidkula masiibo ee sacdiyo waa reer warsame waa rag laga cabsaay oo sacdiyo waa reer warsame waa rag laga cabsaay oo libaanbaw reer liibaanbaa ku dhalay raaxanimaan ku nool ee ragiyo mee ragiyo maalyeela raaxeeya wiil ku cuo oo ragiyo maalyeela raaxeeya wiil ku cuo ee sacdiyo saale baan diriiray dad kula masiiyo ina dowlad culus iyo dad wacaan baad ku du
dhuubantahay oo daraawiish laga dambeeyay duntaadu tahay ee duriyad maxamuud garaad waa dadkaan jeclaa ee siyaad maxamuud yanimaan dowlada ku dhaal ee nadaarka lagu faano daabaadka beeranta oo dunjiga jaamacsiyaadka nimaan diin labay kati oo dalkeeduna soolayaa dowladay degtaa ee duriyad weeyo maanteedu daalismaal oo halkii laga beeray mayl maamin hooyada ee sacdiyo niman hodano hooy walaa ku dhaal waa ragu ebbasiya hantiidii adduunkatii ee sacdiya abtiyaalada waa ragii labaad oo hayaa gwaani maan hore iyo leeli karee ee amaa same weeye mayl maamin hooyada ee kaayfina yuusuf xasan baa iskaleema oo warka kaayfina yuusuf xasan baa iskaleema oo abkeeduna waayaa gaari laga cabsado ee ammaan saameeyo bakoor bay ku aadantaa waa ubaxa ceegaag iskale oo leegi kar waa ubaxa ceegaag iskale oo leegi kar ee amiirada dega jabuutoni loo shagel ee ammaan saame weeye nimaankay ku aadanta oo reer geediyaadan weeye maana ilowi kaar ee ilwaad quruxeeye maan waad istaahisha kayf yuusuf xasan weeye korneelay ka beerantahay awar kayf yuusuf xasan korneelay ka beerantahay awa koonka waxaa saaran ragaan loo kalaami kar ee hayaagoo kumanka badan bay ku aadantaa oo ammaan saame weeye ragaan loo kalaami kar ee ammaan saame weeye ragaan loo kalaami kar oo kayf ragii dhaalay ammaan waanu heli karaa ee ammaan saame hodana nimaan hayba leey katii oo reer geediyaadan weeye ammaan way istaahilaa ee allah ku daaya dala qolla waa ku dhaal oo sacdiyeelkeed waad bay u badan yihiin ee ayeydaa hooyo sacdiyo iskaleemaan oo hindiisa caali xasan ammaanteeda waan hayaa oo hayaagoo lagu hirtay hayb la sheegataa ee abokar weeyaan ayeydaadaalada ee abokar weeyaan ammaan baanu diraayaa ee allah ku daaya dada ammaanan baa ku dhaalay oo ayeeya wanaagsane ayaya fiicane ee sacdiyahoo maryaaraha masaf ku gale oo hibiyahoodan baadiga heegan kugu jiira ee layliya ubax baadiga ku adeegayaa eehelkii hooyadaa ka dhalaa tamaan iskaale oo dhalyada xasan dhoobla nimaan dhiiran baad katii ee sacdiya dhinac walbaaro ooskaagu male dhali oo abiyoy sirwacane eehelkaagu male xumaan ee ayeydaa inaa cabaasani loo shagel oo ayeydaa aabe maryaan oo indhaawroon ee maryaan cabaasaaya maantaadu waa mid culus oo cududa lagu faana nimaan caanabay katii ee ayeeya waa farax garaad waa qabtaan jeclaa ee guniya baar waa garaad doon la gaari kar
oo ahmed garaad weeyay dadeedeed taban oo weliba cali gariga culus bay cideedu tahay ereer guuleed weeye geesiyaasha laga cabsan oo taniyo goob wayna raku gardiya ku dhaw ee marqaa wayn baad degtaan waan ku garanayaa oo guniya baarniman wacan bay ku gaafantaa eeayeeye maryanina cabaa saycid kula amasi oo sacdiyo dhan kastaba dhammaa isbaad ka tahay walaal oo dhankaaneegaba dhulbahantay ku dhereerantay ee dhankaaneegaba dhulbahantay ku dhereerantay ee dhashi daraawiisha maantaadu dheeli maale oo dhinaca maxamuud garaadkan la dhaafi kar ee raggii loo dhawaaqi jiraay bay ku dhereerantay oo siyaad ma maxamuud ayaa dhowr sane ku dhaal ee siyaad maxamuud ayaa dhowr sane ku dhaal oo jaamac siyaad baad ka dhalato maliid dhaliil ee dhaymaaludhayma oo dhaymaniyo luulay dhaaya uroonida ena dhaymaniyo luulay guurkaagu dheeli maal oo lix wiil baa kula dhasho oo aad la tahay walaal ee yaxiya axmed iyo farxaan baa ku dhinac fadhi ee cabdi fataax iyo sharmaa ka codkuugu yaa ee sacdi iyo siman ey sakari iyay walaal la tahay oo sumaaya sundus iyo ayaan baa dadkooda tahay ee canaab maryan iyo amaal baa ku ciiltire ee firdowsa culus baad la dhalato matiiciya ee adeeyedooyin culus ku cod bixinaya oo khadriyo ubaxiyo sadra khadriyo ubaxiyo sara kaga qoran sadri ee sidaad dooneysaca waan samaynaya oo sacdiyo saale baan diriiray dad kula masiin ee ilmahadeerta ayaa ku dabaal degee oo cabdikariin cabdiraxmaan buu codkuugu yaal oo maxamed iyo cabdisalaam baa kaa maqnay ee macaanta liibaanamaad baanu celinayaa oo macaanta liibaanamaad baanu celinayaa ee adeera wanaagsan dada qolbaa ku dhaalay oo adeera wanaagsan dada qolbaa ku dhaalay ee faysaal iyo cabdina guurkaaga kama maqnayn oo faysaal iyo cabdi guurkaaga kama maqnayn ee allah ku daaya dadcajiibabay ka timi ee allah ku daaya dadcajiibabay ka timi farax farxad na ku caweeye wiilkaad iscaashaqdeen oo caruur waan wanaagsan cadiilkaya ku aqbal oo gawaadhaniman caano oo codlabay ka tiim war cududa lagu faano ray cajiibabaa dhaleen oo ciyaar maaho maanteedu waa mid cool cadcaadka maxamuud garaadkan cabsida qool ee siyaad maxamuudka culus bay cideedu tahay oo sacdiyo waa jaamac siyaado malaasalood ee sinjiga reer warsaamenimaan saafiyay ka tiim oo reer liibaan baa ku dhalayay quruxsane oo annaa maantaabaad baanu marinayaa ee wacaawa guurkaaga geygeeni baan ka tuun oo gudaha sooliyo sanaad baan gorfeynayaa ee goobtii buu ood la joogtaan u geynayaa ee garaasho badan eeyaloo gaariyay ku daa waa guniyo baar gabadh wacaano la gaari kar ee waxay ka guux nuugtanimaanka la gaari kar war waxay ka gaax nuugtanimaana la gaari kar eegaanka ayaag weeye ammaan baanu geynayaa oo gudaha ceegaagayaankaaga tu
ميعيا إيه هيا قوما عبسوذا نيمان عروي وهيا قوالا معنا انتان عرمادا إيه عريقا ودبي دقان عيدا لقا عبسا وعيسي موذا انتا يما انت العاجس مال وما سامعو لسيا عيني كدا وررقد يا ذنباتي يا كو قاريكار إقرا شبازني يلو قاري كدا يما عان تقول أي سواري إيقا قضاء الهمار عنا عبدي وما أنت ذو مدعولوس عنا عبدي وما أنت ذو عجيب وعدود الدار ودرقان وعدكوبيا وقبل لها عولوس يا عيني وكدال يا ارتيق بوذن با عبدو باشو غاجرتا وارتيق بوذن با عنام باشو غاجرتا دراويشتي عسلا ايد بي عدادو تاك وسعيد ارتوي امام بالسينا يا سعيد ارتوي صومالي لغامير وعثمان موسي ورق عولوس بي عدادو تاك علوم الدين ويا عنان ورقيك ودا اور عيد داود بيد دقان ورق لقا عبسال عثمان موسى كودا لا ايوان عسينا يا وعلوم الدين بعد كتيمي عاقل اولا يا انا امان تادا عادا مرسينا يا عيسى كنولا ذا قواد اسحا شغلين ما شاء الله وعنان دولبانتا كودالا يوم اللي الدليل ودنكي ليقا بارك وزا دمنات كتير وردو حلاقو فانو داك دا امي سبا كودا وردو حلاقو فانو راك دا امي سبا كودا دليل مالي دي اما انتا ذو اي دانتا عثمان موسى كودالا يوم لديلي كاري وار عثمان موسى كودالا يوم اللي يا الله كودو رقوا دارس كورستي وقوبي لامباتي قاسي الكعور وقوبا لقا بيري عنان ومتي دادقونا يقوب تاعدو البان تاكو دالا ايوانكو قرانا يا ورقان كلاقو فيان ونيمان قورتي وكيب وعثمان موسى كو دالا ايوكو قاري كارا يلا اقول ايقور كيسا قراب تدا وقوبان قوقي سانا الله ويل يقوار كسي وعدنان الكيسات بي وشعلين يا ذي روانا اكسن دادا قلبا كدار واحمد عبد الله يحرسي وادير له يا عبدي رشيد عبد الله يبعد كوكويا يا عيسي يا شرف له وما انت دعا جسمان عوري دادا هندا ما انبان عورينا يا والسبادي النسر يا اي غيال صدري وسري يا ساقل ويا قبدون على السمين وعشان واي الددا يوم عيان يا الله كود يا دلع عشي بابا كدار يا عدنان عصوني ولي كان عيل امود وعدنا ولا لدى امان بان عورينا يا نوحي عبدي رساق بان لعيلي كاري ونمعو سلمي يوم فاعباد ولا اللتاي يا الله كودا يا الكاك قروح دبادا ولا كودا يا دادا امان باكو دالا يا وبادا كاسي يا قواد اسكور ستين الله كودا يوينا انت الستورتين امين وروان دعينا يا الله وداوي الغبسة امين ودادي يدو يا والله وداك اقا وعدنا عند ذو ناكسن ودين
albaab ku dhalay ee culuumadiin weeyanimaan kaad ku duubantahay ee cismaan muusa ku dhalay oon la ciili kari ee allah ku daaya gawaadhaad istoorate oo allah ku daaya gawaadhaad istoorate amiin.